Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back once again, my dear students. Ramadan Kareem. I hope wherever you are well. Today we are going to see writing. Okay, if we talk about writing, first what is writing? Waa maxay qoraal? Writing is a form of human communication using symbols to communicate thoughts and ideas in a readable form. Waxaa la yiraahdaa akhris inkastoo inaan meesha ku qoran hadda kadmir ka sheegnay waa form of human communication waa qaab ay dadku ku wada xiriiraan iyagoo isticmaalaya symbols oo punctuations iyo capitalizations ku isticmaalaya to communicate thoughts iyagoo soo bandhigaya malahooda and ideas fikirkooda in a readable form qaab la akhri karo. Marka qoraal waxa la yiraahdaa dadka wax akhriyi karaya qoraalka loo soo bandhigaa mar walba waxa la doonayaa reader pursued in qofkan akhristaha aad qanciso ku fahmi karo maadaama aanad oran karin repeat igu soo celiyo oo qofkii markuu kula joogo waxaan kartaa maxaad uga jeedaa laakiin qoraalka maxaad uga jeedaa intaad leedahay waqti bay qaadanaysaa qofkii fahmaysan. Today we are starting writing, especially writing logically. You can look page 83 waana chapterkii 7 ayaa inoo maraya gabagabadiisii. How I can make my ideas clearer and more logical. Sidee baan uga dhigi karaa fikradahayga kuwo waadixa and more logical oo macquula. People who read your writing will find it clear and logical if it is easy to see the structure of your writing. Dadka akhriyaya buuri qoraalkaagu waxay fahmi karaan oo ay si yaro fiican u fahmi karaan structure of your writing haddii uu wanaagsan yahay qaab dhismeedka qoraalkaagu haddii uu fiican yahay. And how it fits together iyo sida uu isku waafaqsan yahay isku wada leeyahay. You can achieve in these several ways. Tan waxaad ku guuleysan kartaa dhowr hab haddaad isticmaasho. Okay, markaasi wadno spend time for creating a good plan. You have to make a good plan for your topic, for the paragraphs you tagas. For example, essay or report. Marka aad doonayso inaad wax qorto waxa la doonayaa inaad qorshe fiican la timaado adigoo waqti qaadanaya. Spend time for creating good plan. Qorshe fiican la imanaya for the paragraphs you tagas. Paragraphyada aad qorayso essay haddii lagu diro ama lagu diro maxay ahayd composition kala lagu diro oo report ama warbixin lagu diro. Qoraalka dhowr jeer baad u baahan tahay xilliyada imtixaamada national exams kood u baahan tahay scholarships koo kale waad u baahan tahay jaamacad oo kale dawad baahanto thesis book wax la dhaabo la qoraa sidoo kale research baa lagu diraya iskuulka marka aad ku sii dhismato how to write something is waliba small paragraphs hadaad qorto marka dambe waxaad qori kartaa wax loo yaqaano essay fiican good essay baad qori kartaa iyo good comprehension baad qori kartaa. So you have to try waa inaad isku dayda. You need to have a clear idea waa inuu fikirkaagu cad yahay of what each part of tagas is saying. qoraal kasta waxa aad ku sheegayso tagas means writing before you make this structure clear to someone else. Tan waxa lagu leeyahay intaanad structure kaaga sameyn qof kale ula tag laakiin xilliga imtixaanka kale is not possible. Laakiin marka aad chance haysato structure-kii macalinka waad u geyn kartaa qaab dhismeedkii qoraalkaaga ama qof kale oo ku yara dhaamo writing-ka ayaad oran kartaa ka waran sidaan u qoray. Laba, use the end of the introduction. Waxaad isticmaaltaa dhamaadka introduction-ka to show the reader what structure to expect. Qaab dhismeedkaagu sidoo noqonayo waa inaad ugu sheegtaa introduction-ka hordhac waa inaad ugu sheegtaa. Saddex, use heading and subheading. Waxaad isticmaali kartaa wax loo yaqaan ciwaan iyo ciwaan hoosaad to show the reader what the parts of your tagas are. Si uu fahmo qofka akhristaa waxa uu ka kooban yahay qoraalkaagu. Tagas means writing. Use topic sentence at the beginning of each paragraph. Waxaad isticmaashaa topic sentence-kaaga ayaad ku isticmaalaysaa bilow kasta paragraph-kaaga to show the reader saad ugu muujiso qofka akhristaha what the main idea is waxa fikirkaagu yahay and to link back si aad dib ugu xidho the introduction heading or subheading si aad dib ugu xidho heading-kii iyo ciwaan hoosaadkiiba. Heading waa title-kii, subheading waa ciwaan hoosaadkii. Show the conclusion between sentences. Waa inaad muujisaa wax conclusion-ka u dhaxeeya sentence-ka. The beginning of each sentence should not be surprise to the reader. Bilow kasta oo sentence kasta waa inaanu qofka reader-kii la yaabin but should link back to the main idea of the paragraph or previous sentence. Waa inaad isku xidhaa paragraph-kaagan iyo kuwii hore previous sentence iyo new paragraph-ka waa inaad isku xidhaa. Waxa waa inuu noqdaa linked paragraphs and sentence.
marka waan ka hadli doonaa paragraph iyo sentence difference ka dhaxay xagga dambe ku arki doonaa inoo soo socda. For example, how and why a team leader is selected appears. tusaale waxa kale inoo soo geliyay waxa la yiri sida iyo sababta team leader hogaamiyaha kooxda is selected loo doorto appears to affect it wuxuu saameyn ku yeeshaa the team leader is effectiveness wax qabadka teamka hawshooda wax qabadkooda ayuu saameyn ku yeelanaya. effectiveness waa saameyn xooggan. additional certis ninka loo yaqaan wuxuu ku adkaysanaya that if a team leader hadii hogaamiyaha kooxdu is selected democratically loo doorto si xor ah when vote loo doorto from within a team kooxda laga dhex doorto there will be effective inay jiri doonto hawl wax qabad. however si kastaba ahaatee however means waa connection words ama connection waxa loo yaqaan transitional words kii waynu kusoo dhiganay however iyo although iyo kuwaas oo dhan. marka connection between sentences ka however waa isticmaali kartaa oo also waa isticmaali kartaa on the other hand waa isticmaali kartaa. marka waxa jira iyaduna waxaynu soo dhignay sidoo kale wax loo yaqaan fanboys oo ahayd linking words iyaduna sentences kaaga isku xidhisay. Smith noticed Smith marka wuxuu ogaaday that 60% of 500 jobs had upper management selected the leaders for the team. Smith wuxuu ogaaday in boqolkiiba 60 shaqooyin 500 ah inay heleen upper management. good management means selected the leaders for the team markii teamku helay hogaamiyaal wanaagsan. Let's continue. Use conjunction is waxa isticmaasha conjunction is and linking words. conjunction is waxa loo soo qaabsadaa fanboys waa inamadii war waxada for and nor but or yet so ayaa la oran jiray. compound word in compound sentence kan waan kusoo dhiganay linking words iyo kelmadaha wax isku xidhan sida however iyo moreover also to show the structure of the relationship between the ideas ee muujiyaan xiriirka ka dhexeeya relationship-ka xiriirka ka dhexeeya fikradaha ka dhexeeya structure-kaaga ka dhexeeya markaa sentence-kan. for example, however, similarly si lamida kuwan oo dhan waxa loo yaqaanaa linking words. For this reason sababtan as a result sida natiijada tahay. on the other hand dhinaca kale moreover intaa marka wax lagu daro waa intaas oo faahfaahsan. Etc means also ama wixii lamid ay noqonaysaa. way hadaba what is a paragraph? waa maxay paragraph? Paragraph is a group of sentences waa koox sentences ya combined together taasoo la isu geeyay about one main idea hal fikradna ka wada hadlaya ayaa loo yaqaanaa paragraph. paragraphku waa group of sentences ayaa la oranayaa paragraph means group of sentences. what is a sentence? haddaan idhaahna sentence maxaa group of words kelmado la isu geeyayna maxay ahayn sentence bay ahaayeen. group of sentences na maxay noqonayaan paragraph. marka paragraph muxuu ka wen yahay sentence-ka uu ka wen yahay. you have to keep in mind. it can be short or long. paragraph-kaagu weynaan karaa waan u gaabnaan karaa waxay ku xidhan tahay kolba qoraalkaaga depending on the topic waxay ku xidhan tahay mawduucaaga or idea talking about ama mawduuca aad ka hadlayso. paragraph express particular topic or theme. paragraph-kaagu waa inuu qeexaa particular topic mawduuc gaara or theme ama mawduuc gaara. theme means a topic. theme and topic are same meaning. okay, let's continue. Paragraphs have three main pillars. Paragraphs waxay leeyihiin saddex tiir oo muhiim ah. pillars waa tiirarka main waa muhiim ah. introduction wax la yiraahdo jira waa hordhici. body waa qaybta ugu muhiimsan qoraalkaaga body baa la oranayaa. conclusion kuna waa gabagabadii waa hordhici iyo ubuucdii iyo gabagabadii. waxaan oran karnaa introduction waa madaxii, body kuna waa calooshii, conclusion kuna waa lugihii oo lagu markaad socoto iyaga aad ku istaagaysaa dee markasta iyaga ayaa break ku ah. madaxuna wuxuu ku yahay introduction-ka hogaaminaya. calooshuna waa meeshii wax kusoo dhacaya ubuucda oo waa body baan iska oran karnaa. marka body inka jirkii laga hadli maayo laakiin iskaga misaalnaa introduction. this is the first sentence of a paragraph. waa maxay introduction? what is the introduction? this is the first sentence of a paragraph is called introduction. first sentence-ka paragraph-kaaga waxaa loo yaqaanaa maxay introduction. for example, waxaan soo qaadanaa markaa sample baynu samayn doonaa. books are not only students good friends but they are also good friends of book lovers. waxaa lagu yiri buugta ardayda oo qori saaxiibo lama aha laakiin qof kasta oo jecel buug akhrintu waa la saaxiib buugta. books are not only students hakad ka yarnood garanaysa abstrafkaas wuxuu noqonayaa lahaanshihi. good friends but they are also good friends of book lovers. book lovers waa dadka buugta xiiseeya ee jecel. intaas waxay noo noqonaysaa introduction-keeni. body haddaynu markaas samayno bodygeenu waxay noo noqonayaa body
body is the largest part of the paragraph. Bodigu wuxuu noqonayaa qaybta ugu weyn paragraphkaaga, making the main area of the paragraph is more clear. Taasi oo fikradda guud ee paragraphyadaada si wanaagsan oo cadaynaysa ama oo xaqiijinaysa ayaa waxa loo yaqaanaa body. Bodigu wuxuu yeelan karaa supporting sentence buu yeelan karaa. Example, these are the best sources of knowledge. Bookti baa laga hadlayaa waa qaybta waa meesha ugu wanaagsan ee laga helo aqoonta. Source means something waa place you get something meel aad shay ka hesho marka il baa la odhanayaa. Marka source of water tatra waa geed dibla meesha biyo kaga yimid. Source of education schoolkii and more and more, as well as important elements for education. Sidoo kale waxay muhiim u tahay waxbarashada. Our other friend cannot come to help us. Saaxiibadeena kale inama caawin karaan anytime markasta, but the books are those friends. Laakiin buugtu waa saaxiibada which come kuwa inoo yimaada anytime markasta to educate us waxayna baraa whenever we need markasta inoo baano. As our life is choiceless, sida ay nolosheenu bilaa farxad u tahay without friends, saaxiib la-aan sida ay noloshu bilaa micne u tahay. Similarly, we are useless waxaynu noqonnaa bilaa micne without buugag la-aan. Marka halkaa duplicate baa inagaga dhacay, midun baa sax. Marka labada jeer mid waa iska saxaysaa ka kaluma qaadanaysa. We can't always ask any problem to friends and teachers. Markasta ma weydiino masalo macallimiinta iyo saaxiibada, but books reply us. Laakiin books mar walba kula joogaan oo they reply us way kaaga jawaabayaan. They also make our life easy. Nolosheena waxay ka dhigaan fudayd. There are many books and sizes in the world. Waxaa jira buugaag fara badan oo kala size kala xajmiya in the world adduunka, like educational books sida buugaagta waxbarashada, literature books buugaagta suugaanta, novels sheekooyinka, and history books iyo buugaagta taariikhda, and so many other books iyo buugaag fara badan. Those have knowledge, kuwaas oo cilmi ka buuxo ama cilmi ku jiro. Conclusion, gabagabadii. This is the last sentence of a paragraph. Conclusion means the last sentence of a paragraph. Sentence ka ugu dambeeya paragraphkaaga ayaa loo odhanayaa waa conclusion-kii, waa guntiga gabagabadii. It concludes of your paragraph. Waxay soo gabagabeynaysaa paragraphkaagii. Paragraphna waxaan yidhi waa group of sentences joined together. Example, books are our good friends. Hal line baad kasoo gabagabeyn kartaa. Conclusion can be 1 or 2 lines. wuxuu noqon karaa hal line iyo laba line. Marka conclusion-ka waxba lama sii badiyo. Books are good friends. Booktu waxa weeyaan saaxiibadeena ugu wanaagsan bay noqonayaan buu yidhi. Marka intii marka la isku daro waxay noqonaysaa good paragraph ba kaaga soo baxaya adoo isticmaalaya punctuation-iski iyo capitalization-ki wixii oo dhan. Marka good paragraph baa halkan ka soo baxay. Books are not only students' good friends, but they are also good friends of book lovers. Booktu waxa lagu yiri ma kuwa ay jecel yihiin ardayda oo kula, laakiin booktu sidoo kale waxa xiiseeya dadka buugaagta jecel. Intaas waxay noo noqonaysaa introduction-kii. Inta kalena waxay noo noqonaysaa body-kii. The books are the best sources for knowledge as well as important elements for education. Our other friend cannot come to help us anytime, but the books are those friends which come anytime to educate us wherever we need. Waxa lagu yiri dhinaca kale maxay ahayd booktu markasta way caawiyaan. halka aan saaxiibka markasta ka caawinin. As our life is stressless, sida ay noloshu tahay mid bilaa macnaa without friends, saaxiib la'aan. Similarly, we are useless, waxaan noqonnaa mid bilaa macnaa without books, buugaag la'aan. We cannot always ask any problem to friends and teachers. Mar walba ma weydiina masalooyinka problemku masala ay noqonaysaa imika dhibaatada looma jeedo, but books reply us. Laakiin buugta ayaa inooga jawaaba. They also make our life easy, sidoo kale nolosheena waxay ka dhigaan mid fudud. There are many books and sizes in the world, like educational books. waxaa jira book fara badan adduunka ayaa jira sida kuwa waxbarashada, literature books kuwa suugaanta, novels sheekooyinka, history books iyo buugta taariikhda, and so many other books. Buugaag fara badan baa jira. Those have knowledge, kuwaasoo aqooni ka buuxdo. gabagabadii markaa intaas ayaynu kusoo gabagabeynay. We stop there today our lesson there. halkaas ayaynu maanta cashirkeena ku joojinaa. See you next time. waxa waynu isku rajaynaynaa wiiga dambe intaynu gaari doono bashbash iyo barwaaqo ayaynu isu rajaynayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.